maanta de waxaan u nimid inaan soo kormeerno soo aragno jidkan isku xira magaalada muqdisho aan rajaynayno iyo jawhar inuu isku xiri doono hadii ilaahay raado bal sida uu u socdo iyo inaan soo ogaano xaaladda ayaan u imaanay meeshan waxa kaloon u imaanay inaan aan u soo jeedino walaalaha qadar dowladda qadar walaalaha nahay in aan uga mahadcelino runtii marka koowaad mashaariicda faraha badan ee ay soomaaliya ka fuliyaan oo isugu jira mashaariic dhinaca bani aadamka iyo mashaariic horumarin dhinaca horumarinta marka mashaariicdaas dee horumarinta ay ka shaqeeyaan way badan yihiin laakiin waxaan si gaar a usoo qaadanayaa mashruucan aan maanta dul taagan nahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xiraya hirshabeelle iyo caasimaddii isku xiraya ayagoon ognahay sida uu abubakar sheegay dhinaca kalena kiyaf gooye iyo muqdisho inuu dhammaaday oo isku xiraya isagana stateka oo maxaan ku dhahaa koonfur galbeed iyo caasimaddii muqdisho waxaan uga mahadcelinayaa dowladda qatar dadaalkaas faraha badan ay ku bixiyeen soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasiya oo maxaan ku dhahaa muhiim ah ayay maanta maraysaa kadib markii soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deynti kadib markii ay ku guulaysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta kadib markii ay soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda shacabka ama dowladaha east african community soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa marka mar hadday sidaas tahay de marka waxaa laga maarmaana inaan diyaarino wixii shuruuda ah ama sahlaya maalgashiga annagu xagga iyaga dowladdu waxaan diyaarinay shuruucdii tashjiicin lahayd soo jiidan lahayd dadka mustaqbilinta ah ama investmentiga samaynaya laakiin waxyaabaha loo baahan yahay de waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano infrastructureka ama buna taxdiya oo ay kow ka yihiin dariiqyada jidadka oo la dhiso iyo daaqada ama korontada ayaa aasaas u ah marka kani waa mid ka mid a waxyaabaha halbowlaha u ah horumarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaan maanta dul taagannahay waxaan rabaa inaan walaalaha qadar u sheego ama reer qadar shaqada aad qabateeni waxay hormarinaysaa hormarisayba dhaqaalaha waxay hormarisay isu socodka dadka waxay hormarisay goboladan ku xidhan caasimadda oo ah meesha noloshii ay taallo oo ay khudaarta ka imanayso oo noloshu ka imanayso inay si sahlan ay uga timaado oo dadka maxaan ku dhahaa saacada safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku qaadanayso jidka hadda aan soo maraynay caasimadda ilaa balcad waxaa deegaana cusub baa laga wada sameeyey oo dadku ay soo degeen macnaheeduna waxaa waaye haddii jid la dhiso dhaqaaluhu buumin buu noqonayaa oo dadku waxaa way soo imaanaya marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.